بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وناكسن اخيارتا هوضا نقدا وانا ساي ملك استادنا دتعلى دك جوقتان اي غوب كاستاد كو عوينه سامبا وحنا دك سلاما يا سلامتا اسلامكا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك عاوي تو برنامجك عيد يا سلامها كذا قيب جلسان دوينها نقدا وانا يا دنيا تعلى ده برنامجك عيد يا سلامها een caawayto waxa barnaamijka een martii igu ah een Mr. Beldache een Beldache ku soo dhawow barnaamijka ciida iyo salaamaha insha Allah caawayto waxaan jecelahay inaad taleefanka soo qabsataan waa habeen farxad leh waa habeen ciida waa habeen damaashada qof walba qofku jecel yahay qoys ehelo qaraabo family maaragtay lamaanaha isjecel kuwa kala raagay maaragtay salaanta isu marinaya hawada waxaan jecelahay caawayto inaad nagala qayb qaadataan barnaamijka ciida iyo salaamaha oo idinkaga baxaya TV-ga caalamiga ah ee Kelsen TV xaruntiisa dhexe ee magaalada London waxaana TV barnaamijka ciida iyo salaamaha ciidul fitriga waxaa caawayto idin daadihinaysaan oo magacayga la yiraahdo ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan ismahaan Indhaciiro waxaan caawayto barnaamijka ciida iyo salaamaha ciidul fitriga waxa igu amarti abwaan beldache abwaan beldache ku soo dhawow barnaamijka ciida iyo salaamaha aad iyo aad iyo aad haboon iyo aad yar gacaysi haboonna waa la yiraahdaa ismahaanna waa la yiraahdaa adeer hambalyo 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 ciid wanaagsan baan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo adduunka dal iyo dibad meel kasta ay joogaan waxaan idin leenahay ciid wanaagsan iyo ciidda labaad oo maalintii xorriyadda 26kii Juun ay qaadatay Soomaaliya oo cadowga Ingiriiska ah Ingiriiska ee gumaysta ahaa ka xorooday Soomaali baa xorooday iyadana waynu ina soo guuday gashay 26kii Juun iyo ciidda wanaagsan hambalyo baan idin leenahay meel kasta aad joogtaan Soomaali weyn Allah keen is soo gaarsiiyo taawadayaal caawayto insha Allah hadal han maaragtay hadal maaragtay han hadal maaragtay la buuxsho maaragtay ma wanaagsana waxaan jecelahay inaad taleefanka aad soo qabsataan aad ciddaad jeceshihiin iyo ciddaad doonaysaan baa maaragtay aad salaantaan insha Allah taleefankana waxaa la idinkugu soo qorayaa haddii Allah awooda la ogolaado shaashada waxaa wala idinkugu soo qoraya laftigeega caawa waxaan doonayaa inaan u hambalyeeyo 26ka Juun oo caawa ah markii ay qaadatay xorriyadda gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliland marka ay qaateen hambalyada waan u hambalyeeyeenaa iyo 1 Luulyo oo 1 July oo nagu soo haysa fooda waxaan leenahay hambalyo hambalyaan leenahay waa markii aynu qaadanay xorriyadii labada gobol ay isku darsameen insha Allah waa 1 Luulyo iyo 26ka Juun hadaynu u noqono dhinaca ciida iyo salaamaha waxaan jecelahay caawayto Beldache bal maxaa jecesha caawa inaad ku bilowdid barnaamijka ciida iyo salaamaha intaanan salaamaha u gelin dadka maaragtay taleefannada ismahaanay waa maalin wanaagsan runtii waa maalin wanaagsan oo ciida dabcan dee dadka soomaaliyeed meel walba muusiqa iyo heesaa iyo hambalyada iyo ciid waa inuu ku socotaa hase ahaatee qof walba dee kaalintiisa waajib weeye inuu kala qayb qaato dadweynihiisa soomaaliyeed maadaama uu kaalin la iska wada daawanayo uu fadhiyo waxaan leenahay TV-ga Kelsen oo ina daadihinaya oo ah xubin ka mid ah xubinta weyn ee Soomaaliya ama isgaarsiista ama wax walba oo danaha Soomaaliya u shaqeeyana waxaan leenahay hambalyo waxaan leenahay wuu hambalyeynaa gaba iyo gaaraar iyo guurub oo tareena haa waxaan maleynayaa khatar fanaanu ku jira salaam calaykum halo waraxmatullahi wabarakatuh halo halo haa salaam calaykum may maqlaysaa وعليكم السلام ورحمة الله وعليكم السلام ورحمة الله عاوته وحرمنا داوضة يا بلقيف تستوريها إنه ماركتي محمد يرى لنا إنجنير محمد يرى ونوقد بيو نوقد وقيفتا مرايكن كا استوريها وقد بيو لنا ماركتي قراها ورباهنتا يو سياسة دلقو فلانقيو 77 een waxaan rabaa qofka ugu horeeya magaciisa inaan maqlo oo qolaha 77 ka socda warbaahinta magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysid meesha gobolka ku nooshahay Sheikh Abdikariim magacaaga magac raxmatullahi wa barakaatuh magacaaga saddexan ii sheeg magacaygu waa Sheikh Abdikariim Birsi
magaciisu waa sheekh cabdikariim. Haye, xageed ka soo hadlaysaa? Kor u qaad codkaaga. Halo? Siyaasa Washington. Magacaaga si fiican iigu sheegaya meeshaad ka soo hadlaysa, gobolka Maraykanka aad ka soo hadlaysid, adoo ku jira hadda golaha 77. Waa sheekh cabdikariim xirsi weeye, waxaan ka soo hadlayaa. Cabdikariim, cabdikariim waan ku maqlayaa codkaaga, si fiican kuu maqli mayo. Waa halo, ma maqlaysaa cabdikariim? Halo, qof kale, qof kale ma maqlaysaa? Wuu ku maqlayaa, laakiin codkaaga kor buu u hadlayaa, adigaa maqlayaa xoolo xaggiisa. Haa, cabdikariim, yaa salaamaysa caawita Allah qaybsana saaciida ciidulfitriga, yaad salaantaad jeceshahay inaad gaarsiiso salaan. Ciid mubaarak, Allah yuciidu calayna fi kulli caamin wa antum bikhayr. Codkaaga waa lagu yaryahay sheekh cabdikariim. Idi soonka weeye, waxaan u rajaynaynaa muslimiinta Soomaalida meel kastoo ay joogaanba mustaqbal wanaagsan iyo ciid dahaara leh oo ay laga aqbalo. Waana ku faraxsanahay, taaniyadna waxaan gaarsiinayaa dhammaan eheladayda iyo islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed. Cabdikariim, xoogaa hatoora aad buu codkaagu iigu yaryahay istooriyaha. Insha allah waxaan jeclahay mar kale inaad kusoo noqotid saan ma aragtay codkaaga u maqalo. Insha allah marka haddii allah awoodal ogolaado waxaan jeclahay beldace. Salaamu calaykum. Ha, waxaan leenahay sin jiray ama isaga baranay waxyaaba badan oo suugaanteena xabaarsan tahay baa jira. Marka inagu aragtideena, waxaan jeclahay qaybta farsamada, haddaad maqlaysaan codka masma maqlayno. Waa la maqlayaa farxad dartaa qofku xubisi waa maqlaysaan. Haya, codka koor ha noogu maayo, codka kula maqlayno. Cabdikariim, ku soo celi. May okay, farxaan, farxaan baa kula hadlaya, farxaan ku soo. Haya farxaan, magacaaga maqlaysaa? Asalaamu calaykum, ma maqlaysaa? Wacalaykum asalaam waraxma, si fiican baan kuu maqlayaa. Magacaygu waa damadaraad, waan ka soo la Maraykanka kama taqaanaa Colorado ee Denver, ee waa idin salaamahayaa dhammaantiin, idaacadda Tosam iyo dhammaan shaqaalaha meesha jooga dhammaantiin waa idin salaamayaa. Marka siid wanaagsan, marka kale waxaan salaamahayaa dhammaan wixii yaqaana iyo matakaa caruurteeda iyo dadkeeda gobollada matakaa goorka wareer cabwad diran kuisamogadiyaod garlogore ao dhammaan dadka jooga ay garanaya magacaygu waa farxaan gabagaad, waa idin salaamayaa dhammaantii. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan caruurteeda dhammaantood, sumeeya, khaalid, farxaan, maxamed, cali, ardo, dhammaantoodna waa salaamahayaa meel kastay kala joogaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan farxaan. Waxaan u malaynayaa inay dhammaantood caruurtaada iyo asxaabtaada iyo heladaada iyo qaraabadaadaba inay maqlayaan oo caawayto ay la kula wadaagayaan, ay si toosa uga dhagaysanayaan TV-ga caalamiga ah ee Kalsa TV. Ciid mubaarak farxaan, ciid mubaarak. Waxaa kula hadlayo Cusmaan Maxamed Cilmi Bulaale oo ka tirsan madaxda ama warbaahinta golaha 77. Waxaan halkan ka salaamayaa marka ugu horeyso TV-ga Kalsan, dhammaantiina wariyaha noo soo gudbinayo, shaqaalaha khaasatan waxaan sii salaamayaa beldaajaad baan salaamayaa. Waxaan rabaa inaan salaamo Feer Maxamed Cilmi Bulaale, meel alle meesha adduunyada ka joogaan, caruurteeda dhammaan waa salaamantihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa anta bikheyr. Kadan ku socod. ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caamu wa anta bikhayr, waa ku salaamaynaa. Caawa, waxaan jeclahay, waxaan daraynayaa inay ku maqlayaan reerkaaga, faamiliyadaada, asxaabahaaga, qaraabadaada dhammaantood, iyo golaha warbaahinta aad ku sugan tahay ee 77 dhammaan way ku maqlayaan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, aad baad u mahadsan tahay. Leynka ku xiga. Asalaamu calaykum. Codkaaga kor u qaad. Fadmaa Bashir Goore, New York, Syracuse, New York. Asalaamu calaykum. Dhammaan waxaan salaam. Calaykum asalaam. Dhammaan waxaan salaamayaa shaqaalaha Kalsan, shaqaalaha 77. Waa koor codkaaga, xoogaa codkaagu waa igu gaaban yahay. Kor u hadal.
أوكي وفاد ما أبشر شراء وحنقال الله يا سيركوس نيويورك هيا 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 مجتمع نيويورك سيركوس نيويورك هيا يا سلامتا وتبعيدة لقي سنتا يا دماغك مبارك وحن سلامة يا شعبك الصومالي يدميل والبيت جوغان يأنتو مسلمة هيا وحن سلامة يا هويري عاش الشيخ محمد عيسى الدارة وحن سلامة يا أول فاميلي غير شيخ محمد عيسى الدارة فير شرا قوري فير سلاد قوري قوري ودقيقة جبال حاج قوري فير حاج قوري المحيقة أول فاميلي الشروع أول صومالي فير علي شرماك تانك يو ما شاء الله ما شاء الله عيد مبارك عيد مبارك جرولية إنا كنت بقي سنة اللهم بانو ملايين يا فاملقي عرورتي وضاقي دمانتو عيد مبارك بان كلها ما شاء الله عيد مبارك لينك كحيقة جرولية جر حسن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سورة سنبع اللي مغلية صباحا اللي مغلية waa ugu maqlayaa xaqooda xaqooda waa ku jira waad maqlaysaa samaha waa ugu maqlayaa haye yaa ku maqlayaa ku soo aniga ku xiga magacaygu waa Xaween Kinar Hassan Awliyo waxaan joogaa Boston aad baan idin salaamayaa dhammaan ummada Soomaaliyeed kullu caab wa antum bi khair meel kasta aad joogtaan family iyo friends dhammaantiin caruurteeda xaaskayga hooyaday dhammaantiin ehelada qaraabada ummadda soomaaliyeed ummadda muslimiinta ah meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay ciid mubaarak kullu caam waantu bikhayr sanadkan sanadkiisa ilaahay nabadgelyo iyo barwaaqo haynagu gaarsiiyo ciidan ciideeda xigta insha allah dhammaan bahda salkan وانا ادم السلام يا ادم احسنت واكملنا ادم احسنت عيد مبارك عيد مبارك فيصل ها لينك كحيقة فيصل واكملنا حقات كلها مقعد ماشي كسو هدلسي فيصل تجديد ويا كولومبوس اوهايو عيد مبارك وان سلام يا راديو كلمبوس اوهايو مقعدك؟ فيصل قيد جديد فالح كلمبوس اوهايو هاي فيصل وقت عشا عاوة هنا اللقب ستد عيد الفدرقة عيد عيد دماشاتك يا سلامها سلامها وحن سلامي يا أمد الصومالية ذا ميلي تشوكتبا قارحان فين قيد جديد فالح يا رب إبراهيم علي سلامي يا خوي الشمسو عروف هذا فيصل فالح فهيمة عمر قال كل دمان كل وسلامي عادي يا عيد مبارك بان كل انا فيصل عيد مبارك وكل مقلة يعني عرورت هذا يا حاسك هذا يا دماني هذه يا قرابة ضبا عيد مبارك بان كل انا ما شاء الله هذا هذا ما تسنتهي لينك كحي جاي نفتح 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 ماشي تسمع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما مغلقة وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا تعشى عاوة عيد يا تباشاتك يا سلامة عيد أنا اللقاء يفسدته وعدكم مع التنتهين بسو قدونتا نوصل بسين مقعي هو أحمد عبد آلان قورية وحان شوها قولنك أوهايو ومقالنا كولومبوس وحان دمانا كان كسلامة يا أمد الصومالية الإسلامكا وحان لي هاي عيدا عيد يا إلهي خير يا برواقة هنو قرسيو سكن لي وحان كان كسلامة يا فاملي قورية kale joogan magaalooyinka Kismaayo Muqdisho Awdurwa Garbahaare iyo meelo kale oo fara badan Colombo soo haye London taa joogtid ama waxaan kan ka salaamayaa aabahay Cabdi Aadan hooyada Israad Maxamuud Ilmi iyo familada walaalay Xuseen Cabdi Aadan Xasan Cabdi Aadan ayaan Cabdi Aadan deeqa Cabdi Aadan dhamaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciid mubaarak iyo xaaskayga Kamil Abdullahi Cali عيد مبارك ولي حين ودحد وقترنا برنامج كي عيد يا سلامها عيد الفطر يا دماشات كي سلامها قفل بقفك وشعلاء يا هلاد يا قرابة وقفل بودون يا انو لقيف صدى سلامها يا حاوة فرحد عيد الفطر ولي حين ودحد وقترنا هنا انو ولي مارت استوريا ها مارت الود وقيب لنا عمريكا كامريكا يا كتر اللينكا ودوليا انو سلامه ها ورباهنت 77 محمد عالم محمد
محمد علي مريات تعيش هنا سلام تحقق كذا نشأ أمريكا محمد علي مروان أنا جواي وحن كور رجنيا حاوى عبد النور حاوى عبد النور بن كور رجنيا حاوى حاوى عبد النور حاوى عبد النور سلام تعرض سو قد بي يا تعيش هنا ما أنت برنامج كعيد الله قيف سته حاوى أنا جا ما جاي وحلي حاوى عبد النور قدر قدر وحن سلام وحن جوا كندا وحن سلام الله قيف سنه يا أمد إسلام كامل كستوي شوغان وحن عيد ونكسن لي هاي دتك يعني معناها 77 قلها 77 معمول ياشا يو يدوينها كحرا وحن كلو السلام يا كلسن تي في ما شاء الله كلو كلسن تي في حاو يا تعشى هنا سلامته بعدو هاي وحن كلو السلام يا سير قدو قدو وعالم كدع الذي سقوه بالنول صوماليا افريكا كندا يوروب استراليا everywhere ام صوماليا ايان سلاميا مقع عيون الحراء عبد النور قدو قدو وفقران ايان ها والله نبارك حيد نبارك شاء الله سلاميا هو يضي معان وشوكته هنديا حضربات وحان كلا سلاميا عروف تيدا وكندا يقول السلام عليكم أيان دم ولا لا ياي كل دين دمانتين ومد السلام عليك يا ومد عالم كبا عيد ولا أحسن عيد ولا أحسن كل عيد حاول دمانتين أوكي واحد مسني هذا مسني وحنا وحنا أنا تلفون قايف تكلم عن فلان أنا نقول إن شاء الله يا أودد بيرجع عيد على وقف إلا سد حف كلية على ذيك الله لقد اردت ان اكون هناك من يكون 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 هناك وعليكم السلام ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لله دمعتين محمد علي مرير عيسى حبيب وكسر الله يا كولومبوس اوهاي وادلك امريكنكا ما شاء الله وحان حبا حسن انك السلام دمان تيل كيدا جار علي مرير عيسى حبيب وكوكا لامول قبل الله ببنت الله جبل الله يو ادينك دافيسة انت كالي شوكتا سيبك الله وحن سلامي يا قبل ليدا الله يرحمه دول محمد على إيسا وكلنا جوز سلوفاكيا أمي سلوفاكيا الروح تيدا أي محمد محمد على إيسا نجاد محمد على إيسا سجل محمد على إيسا حاس كيدا أيام محمود عبدي إنديرة دمان تبغى سلامي يا سيبك الله وحن سلامي يا دمان أمد الصومالية ملك سأكون نصاي ان شاء الله ولها 77 حبناه كجيره مرايك انجليزكا يا اصحاب تشوتون او اي كان ديين افسر فرح يا هذا افسر فرح ضمان ضبط كجوده كنتي وسلام منتين خير يا عيد مبارك عيد مبارك وحا حتى لو كوكو سو وريجينيا او فسلام او سلامتا كديبن دونو ملاحظة او سريسو قلاها والباهين 77 مسكي ايان كوكو وريجينيا مسكي كسور ممكن كسور دو تي في عالمي جاية كلسن تي في عيد مبارك عيد مبارك يا تعيشها اللي انت تهينا بعيد الفدر يا كلاقة مارت اي كلاقة يفسدان مارت دناشاتك ايو هيسا ايو مارت برارات ليه بحداد حتى هست قالوا لي هم مكشي سيده قعنا ويسي سيده جعلاي يا سلام مسا ما شاء الله حتى وايكو واكو سلام يا اسمهان اسمها لابن ادى ام حسنت هاي مقعي هو مس انجوغا ستيت كمان الصوت ماركا وحان سلام يا دمان ماركا هوري قولها 77 ماركا حكته كالسن تي في او نو سورتك جليسي inaan dadkeedna aan halkan ka salaano dhamaan shaqaalaha Kalsa TV aad baan u salaamayaa waxaan kala salaamayaa dhamaan ummada Soomaaliyeed iyo dhamaan muslimiinta meel walba ay joogaan
عيد وناكسن عيد مبارك بان لا يهاي وحان كلو سلام قوني وقدريا صومالي دكي انا صومالي يدو اي تهاي كون سقال بقول لحرين كي اي نقاذرني حرلي مذي عالن كينا بلوغة او مركي ووهروي سلغت هاي قبل دو قوي قلبات مركب دمان ميلو بيشوغان مرد الصوماليات حنباليو عيد وناكسن وعلا بعيد وحان قادو سو دوينينا كوز الجولاي او الدريم اللولية او يضن عام ما شاء الله انت عيد مبارك ما شاء الله بلداتي ولو حينو لحظة وغتشفنا برنامج كي سلامها عيدة يدماشات كي وقصد عاوة تي في عالم يا كرسن تي في بالعاوة تصار كاك يركا هذا ربا ورحضة بنا عدكا قراء هل مرقعنا وغسيسيد horta caawin iyo hambalyo iyo bogaadid fiican baan ku jiraa waxaan leenahay dadweynaheena Soomaaliyeed meel kasta adduunka ku joogaan ba ku soo dhawaada programka hambalyada ciida iyo TV-ga caalamiga ee Carlson TV ku soo dhawaadaan idin leenahay oo inuu mar walba iska daawaneyno adduunyada oo dhan dal iyo dibadba ina xiriirnaayo waxaan leenahay hambalyo wanaagsan marka hore hambalyaan waxaan leeyahay TV-ga Carlson mar walba waynu iska arki doonaa programadeenana waynu soconayna ciidaha iyo waxa laale oo wanaaga Soomaaliya iyo maslaxadoodana waa soo deynayna maadaama aynu ku jirro laba ciidood oo isa soo dhexgalay oo midna ay tahay ciid al-fidrigii aynu u soo mananayno ilaahay waajibna kaga yeelay inaynu faraxno isbogaadino cayaaro tamashaadno waxa leenahay ciid mubaarak kulli caam antum bikhayr meel kasta aad joogtaan ciidda labaadna waxa weeye maalintii aynu gumaysiga ilaahay xukunkeena gacanta soo geliyey gaar ahaan gumaysigii badnaa iyo qaybna inaga maqan tahay soomaali galbeed ee ingiriisku gacanta ku hayay 26 June maadaama ay soo raaceen inagoo dhanba hambalye inoo tahay waxa wax qaatay waa soomaali waxay ka qaateen waa gumaysi iyo shisheeye waxa leeyahay marka ciidda waa ciid siinaya waxaan ku ciid siinaya meel kasta aad joogtaan hambalyo waxa leeyahay Soomaaloy caamahan ciideenni hooyo iyo cara kasto aad jirtaba casiisayna cafiye ku ciida caafimaad caynkii xigay waxaan lahaa bishii laynoo cayimay caqiidadan haysan iyo cilmiga laynoo kamilay carshiga laga soo dejana waynaga cibaadaysanayo ilaahayna cafiye ku ciida caafimaad caynkii xigay waxaan lahaa midkii kale waxaan lahaa walaal isu ciidan shucuuryaan iyo hooyo camiyaan agooma caawino isu cadgoynayana culays howlama tuso caqliga waa loolaaraa ilaah aan ka cabsane ku ciida caafimaad caynkii xigay waxaan lahaa ilaah waa caadilo addooma maxadibe kuwii caasiya nimcada ciriir baa lagu aynka weynu egnahe ilaa aan ka cabsanay ku ciida caafimaad caynkii xigay waxaan lahaa ilaah waa caaliyo adduunkaba caabiyo ciidan buuna u yaho wax celiyaana ma jireen ilaah aan ka cabsanay ku ciida caafimaad caynkii xigay waxaan lahaa adduunka wada camiran caalinku ku nool yahana cunaanta low hayo in lagu wada caabudo casiiskeen u cayimayo caabiid baynu ku nahay ilaah aan ka cabsanay ku ciida caafimaad caynkii xigay waxaan lahaa daryaa cayrownayo caalinkiiba ka cajaabay ilaah aan ka cabsanay ku ciida caafimaad caynkii xigay waxaan lahaa war cawrooyin ma deegin oo cidna ma xagaajuglayn xanaan guba wadayo cibteenan ka hadlayayn ilaah aan ka cabsanay dhammaan soomaaliyey ku ciida caafimaad dhammaan soomaaliyey ku ciida caafimaad daawadayaal weli waxaynu dhexda uga jirnaa barnaamijkii ciida iyo salaamaha caaway tana waad u jeedaan waxaa caawa martay igu ah barnaamijka damaashaadka ciida iyo salaamaha ciidulfitriga oo caawayto dunida oo dhan gacaladeeda naga daawanaysaan
waxaan jeclahay inaad taleefanka soo qabsataan oo aad soo dirtaan oo maaragtay aad la qaybsataan maaragtay qoysaska, faamiliyada, dadka isjecel, asxaabta, waalidiinta dhammaan caawayta. Waa habeen farxadeed, waa habeen ciida, waa ciidulfadriga maalintiisii labaad baynu ku jirnaa. inaad ka faa'iidaysataan barnaamijka ciidda iyo salaamaha oo ka socda TV-ga caalamiga ah xaruntiisa dhexe Carson TV xaruntiisa dhexe ee magaalada London. laftigaygu waxaan rabaa dad badan inaan meesha ka salaamo insha allah, laakiin bal waxaan doonayaa khadka taleefanka maaragtay inuu maxamed yare injineerku noo furo oo maaragtay noo soo gudbiyo shacabka soomaaliyeed oo maaragtay caawayta doonaya inay salaamaha ciidda iyo damaashaadka ay la wadaagaan asxaabtooda. assalaamu calaykum. alaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. ku soo dhawow barnaamijka caalamiga Carson TV barnaamijka ciidda iyo salaamaha. aada iyo aada aada iyo aada waa kuu mahadcelinayaa shaqaalaha Carson TV, aada baan ugu mahadcelinayaa suurtagalka inoo suurtageliyeen inaan halkan kala iibno annaga oo adduunka daafihiisa kala joogna dadkeennii. waxaan salaan hawada u marinayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah gaar ahaan soomaalida. waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. waxaan kaloo leeyahay xornimadii 26-kii juun iyo soo dhaweyntii 1-dii luulyo aad iyo aad waa waxaa isku soo ta-aaday. waxaan laga sheekeyn karin oo aada farxad u ah, farxado badan baa isku kaaya fiiray maasha allah. dhammaan xubnaha golaha 77 falanqaynta iyo siyaasadda golaha 77 dhammaan inta ku jirto dhan waa salaamayaa. ismahan aadna waa ku salaamayaa. marka waxaan salaam u dirayaa marka anoo magacayga ku hadlaya dhammaan reer Puntland meel walba ay joogaan dunida daafeeda iyo dacalladeeda, gaar ahaan reer Cabdulle. reer Cabdulle waa reer Cabdulle Islaam ama reer Cabdulle Maxamuud, meel walba ay joogaan aada baan u salaamayaa. ciid wanaagsan baan leeyahay. ismahaan waa kuu mahadcelinaynaa Carson TV sida sharafta leh aad macnaha noogu soo xiriirteen. aada baan ku salaamayaa malkii. waxaan maleynayaa inay tahayna naynaasta dalcada lagu yiraahdo. aada baan kuu salaamayaa. aad iyo aad aad iyo aad ciid mubaarak, ciid mubaarak. ciid mubaarak shaqada aad na siiseen aad iyo aad ugu mahadsantihiin. waa idin mahadcelinaynaa anoo ku hadlaya warbaahinta 77 falaqaynta siyaasadda arrimaha soomaaliya. marka aadna waa u mahadsan tahay dhammaanna mar labaad iyo mar saddexaadba ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. milka aad baan maaragtay aan kaaga qaadano ciiddaas TV-ga Carson TV caawayta. waxaan halkan u fadhinaa inaan gaarsiino ummadda soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, haddaad golayaasha ku jirtaan, haddaad magaalooyinka joogtaan, haddaad baadiyo joogtaan, meel kasta aad dunida dacalada nagala soo hadalaysaan, inaan idin gaarsiino salaanta ciidulfitriga aad nala qaybsataan. maasha allah, ciid mubaarak. assalaamu calaykum. assalaamu calaykum. qofkaas isma maqleyno. baldaj caawa, adiga ciiddan yaa rabtaa boqota inaad salaantid? caawa iyo ciidda waxaan u baahan ay ku fiican tahay. bismi illahi raxmaan raxiim. dabcan waynu salaamaynaa ummad badan oo meel kasta adduunyada ku kala nool. waxaynu salaamaynaa dadkeennii hooyo iyo dalkeennii hooyo iyo ayaamaha isbedelaya ee wanaagsan oo shacniga fiican looga soo socda oo rajada weyne. marka xiga waxaan salaamayaa ummadda soomaaliyeed meel kasta ay adduunka joogaan. shacab weynaha soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan. kuwii wanaaga isku raaca ilaahay hadin ka yeelo, kuwii istabantaabiya ilaahay hadin ka yeelo baan ummadda soomaaliyeed leeyahay. marka xigaad waxaan salaamayaa bulsho weynta dowladda federaaliga ee maxamed cabdullaahi farmaajo hogaamiyo iyo khayre, iyagana waxaan leeyahay tubtii toosan allah idinku toosiyo, waayo dowladnimada waynu u baahan nahay oo midnimaa wax lagu noqdaa. iyaguna kaalintooda ay ku jiraan waxaan leenahay kuwii ku guuleysta ee sharafta soomaaliya meel soo gaarsiiyo allah idinka yeelo, waayo qolaba isteeb bay kasoo wadayaan. waxaan waan balyeynayaa dhammaan gobollada iyo maamul goboleedyadana waxaan leeyahay kuwii xibinta hela mid walbina uguhan weynaado soomaali inuu doono meesha uu joogana mas-uuliyadiisa ka muujiyo baan ugu hambalyeynaya. waayo mid kasta isteed kasta oo federaala soomaaliga joogay anagoo dhan buu wanaag noo muujiyey markuu wanaaga muujiyo. waayo soomaali waa soomaali. telefon baa ku jira. assalaamu calaykum.
السلام عليكم. هلو السلام عليكم. قفكاس اسمنا قلنا بلداتش مركا السلام هذا السيوده حمبل يورت السلام انت سومالي ودما سلاميا غود لاوا سلاميا قلبو دوا سلاميا سومالي وا سلاميا محمد جبلا وا سلاميا كونفور قلبو وا سلاميا هرشبيل وا سلاميا دولته فترال وا سلاميا waxaan leenahay ilaahay soomaali xamidayo waxaan kaloo aan salaamayaa inta bay hoftay badaa ku daatay iska baabasana ilaahay isu soo uriibaan leeyahay inta waa hambalyadii iyo bogaadintii tv ga kalsan ee soomaalida ee soomaaliyeed baan leeyahay tv ga waa salaamayaa waayo adduunyan isagu jirin ismeena ayna maqaleen ismeena bogaadineen marka ismahaanay dabcan adigu ruuxaagu hambalyaa wadaa hase ahaatee تاريخ يربانو قليا صوالي وحاجة إيه سوغان تا ما دام إن عاوة هم بلي إيسك يجرر بل دين عقوبة بدي يوانا قنا إنا ياركان وحليها وريا صومالي يقدن وقول داري وحان قولي نبادن قول دارا قيرا كرون قم باقي سوغا إغنه قبل بينو داعي قول مادا قولي استيال إقدي كلا وحان لها إكاكا عقالوين كك عقالو ينو قل عبيد لما جبرو كجيل جل واحد عنجين قلبتي قبني ما دني يا قرما دا قول استيال قدي حي وحن لها وداني ويس قرما دا ولا الكي كان قبتا قربوت سارا قربا قرقورت وقابيا قدي دا فعل قبا وقي قارك كقبتا قدي حي وحن لها كوان قيل يو قمان قربوت كي قبلا كوان قيل يو قمان قربوت كي قبلا ما هين قف قد يا قريب مدو قرف عيرد لك ودا ما وي قان قام بيا نوكر كي يوقود كي فرطان قدي حقا وحان لها قدي حقا وحان لها دول كي يجي قرن قل يا حي قعال كي قب عاتو يا القد قان تي كاكا جرتا ما قير قل ما قم دي قرتي شو قد كلا تاقا قدي حقا وحان لها قبا ليس دير يا حي ان دير قرد واجر يا حي ميد كي قود كي رو ايو ميد آن قرن وحلا gudboon wariya laba gaaciyo gaarad gacal kama siinay walo gacan haadiyayo gabaad gogolo dhiga gadii xige waxaan lahaa waxaad waabelo wax galay gulmaantiyo gaarad wawleenahay wax guray lama soo gocdo gardaro waa laga gudbaa gaawaha garaxii la dhacay gadaalkiisa la qabtaa gadii xige waxaan lahaa gadiga soomaaliye garwaa loo wada islaam wixii gaf iyo gumaad gayiga soo wada mara gunta gooni iska dhiga wargobi godoma tirsate gurmada guuraystaaadiaadiaadnoogu jira haya asalaamu calaykum asalaamu calaykum hallo waa caisha axmed bootaan asalaamu calaykum waalaykum asalaam waxaa salaamaya caisha axmed bo waxaa salaamaya ismahaan cinda ciira ha magacaaga kor u qaad maama codkaa magacaaga ma maqlayo codkaaga kor u qaad caisha axmed bootan haa salaamaya ismahaan cinda ciira caisha maasha allah maama waa ku salaamay yaad maanta jeceysa ciida fadriga inaad loo qaybsatayad salaanto maxaa tiri yaad jeceysaa maanta inaad salaamto aad salaamto ciida fadriga aade walaalo yaad salaamaysa ayeeye awoowe waxaa salaamaya reer bootan oo dhan reer bootan oo dhan maasha allah maasha allah ciid mubaarak maama habareer ciid mubaarak ciid mubaarak maasha allah okay anigu laftigay buu waxaan caawaa habeen ciida waa habeenkii damaashaadkii ciida iyo salaamaha oo ka socda t v-ga caalamiga ah ee kalsan t v anoo ah wariye ka tirsan t v-ga caalamiga kalsan t v caawana daadihinaya barnaamijka ciida iyo salaamaha waxaan caawaa talaftigaygu halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kasta ay dunida dacladeeda ka joogaan iyo goob kastay ku caweynayaan waxaan idin leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak ciidan ciideeda kale ilaahay haynagooda gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash
عمر دير يا عبادة صوبان بان الله وين سبحانه وتعالى انو كبرينا اي ودن كان صوماليا نوبر واقوبة اي دولة دينا والله هذا اسكو تاكته صوماليا لديتري مانتنا عن راهنا مانتنا صوماليا لكن ولي ماركتي قرقورة نيسا ايضو تاغن وماركتي سعونا سمي لهاي متوسو بان الله وين واحدة ماركتي ان كبرينا دولد الصومالية دو السلام يا مدحوينها الصومالية رئيس الوزراء ها دول إماراتي دول جبلدية ده مدحدة ده شعب ولا ملك است الصومالي كشوفان هذي دول جبلدية نقطة يهدي عاصمة الصومالية نقطة بقى يهدي بعدني يمجعلة ملك است يطول بدت ككون أردن والسلام يا الصومالي وين أردن محمد هاي عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك وحن كلا دون يا عاوتو إن أنا هل كان كسلامه سلام آدي آد قيمة ولا أن كسلامه إن معمولها بالكلها جود تي في عالم جا كرسن تي في شيخ خليف إيو حاس كيسي عروتي سو هذا كучو هذا كنول إن إماراتك كارهان مجالة دبي أدى مسلم يا نوارك بان كله وحن كلو عن سلام يا لفت جود معمول كا كأن تي في عالمي جا كلسن تي في نظارة عبد القادر نظارة يا عروتي سي حاس كيسة وحن كلو سلام يا آدي يا آدي وين جبر دام نظارة عالم محمد يره أو أهورية سرة أو برنامج كا كل تي في عالمي جا كشقيسة عالم محمد يره يودج هذا جراد يا عروتي هذا دمام حاضر له هي عيد نوارك وحن كلا السلام يا عبد الرساق سولي أو أحس أن وريك هاول قلا تي في عالمي جا كلسن تي في حاسك سي عروتي سا وحن كلا السلام يا محمد محمد شامع صلاة تي بي حاسك سي عروتي سا وحن سلام يا عدا ويري يا حاسك سمرين سيلا يا عروتو دا وحن كلا السلام يا محمد مالي يا عروتي سا وحن كلا السلام يا فيصل بانا وحن كلو سلام يا عاويتو أنسلي هاي تي في عالم يا كرسن تي في ما عرفته وري ياشا يا معمول ياشا كهول قلاد دمان تو إيه آمنة موسى وغيري أو أوريه كا تي في عالم يا كرسن تي في عروري هنا حاسس كنا مركز تدل دك دعالة دك شوكتان وحن قل له هاي عيد مبارك عيد مبارك كل عام وأنتم بخير بعد الله يا هاي وحمد يا ضد بدن يميلت في عن عادو قروح بدن بعد حمد الله يا سلام ترتاح أنا ودي قبل لوي بأخذ دريا هو سواء أنت بورت صار حمد الله يبان له أنت بيرة قدرتنا حمد الله يبان لنا أنت بيرة كنت تخلون قدرتنا حمد الله أنت أري الرعد ويا سولر بيستنا هذا هود كي جبر أري اللي جبتاي ناس عت موتاي هو حضرين يق مقشر ضي وحره ضي يدقو هذا يو خرتي ضي حره ضي أري ضي إني نو حمد الله ينا ينوي كون أكسد هذا أنت بيرة فقسي أنت حجك قريسة أبلي يوم لنا يسمعون ماك استأجرتن؟ أبيات ما شاء الله ما شاء الله. هادو تلفون كتير قريب تلفون كواحد شاء الله هاي إن عدد كشعب كلافر تلفون كا قريب تفرسنا وان كرسنا لنا. وحن كلا أنا وهل كان كسلام يا قيس كا إن كسوتشيرو هو يدي معان حاول جل محمد كنا ولا على هاي إن عبد الله الشيخ نور إسر عبد الله الشيخ نور إذا عبد الله الشيخ نور يوسف عبد الله الشيخ نور أيان عبد الله الشيخ نور ولا على هاي أردن سكري عبد الله الشيخ نور نور عبد الله الشيخ نور يا ولا على هاي كنا المجال أردن كمريكان كا أسدن دعيرو فليلين دعيرو عيدروس دعيرو مهدي دعيرو ليلى دعيرو محمد دعيرو وبدرين ولا على هاي ما شاء الله يفوسيان دائرة دمان دمان تقول السلام يا وحي كل الوطن كمريكان كصومالي وكل النوليهين يا أهلا يا أبتيا شيء دولين كي نركز تدون إذا تعالى إذا كانوا شيهين ما ذرت يا أهلا إذا قرابة إذا عاو مرعية إذا تان صوتحه واختي أرنوان هاي سما مسو كوبي كرو لكن دمان وان سلام يا وحن لي هاي عيد مبارك عيد مبارك عيد عن عيد إذا كلا كوغارة برواغي براري وحن شاء الله هاي بنا عفر سمارة انا بتلفنا ان شاء الله نوصي ديسان دادك الصومالي دا اكون نور يوروب مريكان كوانا رقمي لنا عودي لنا عمارك تيوروب ايو الصوماليا ان شاء الله انا اندقل قيب قاتان وحن كلاو السلام يا قبادة هوريرتو هاي وريها سيتون وسلام يا نوارك بان كلها يا هورير وحن كلاو آد يا آد والسلام يا عاويتو وأنا أقول لك أن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محمد عمر جيل محمد كنيع
waan jeclahay inaan salaamo dhammaan oo ku nool magaalada London iyo dhammaan eheladeyda iyo qaraabadeydaba meel kasta ku nool yaa saxaabahayga caawa haddaan bilaabo ilaa berita ma dhammayn karo marka waxaan ka baqayaa haddaan magac ka tago magacii kalena inaan ilaawo marka waa inaan maaragtay aan maaragtay isku soo koobo maaragtay wararka okay waxaan rabaa beldaj bal heesihii gobonimadoonka iyo ciidda bal caawa isugu keen qas ilaa gobonimadoonkana waan ku jirnaa waa maalintii gobollada waqooyi ay xorriyadda qaateen 26 June oon waliba aan leeyahay hambal iyo hambal iyo xorriyadda maalintii la qaatay kana siib kana saar gabagaas may waa ka wadan cabdullaahi sultaanallahu naxariistay gabagaas gobol fiican buu ahaa marxalad wanaagsan sarayo ma nuqsaano soomaa sarayo ma nuqsaano ka nasiib ka nasaar bal siduu yahay aan eega gabay fiican buu ahaa dhaxaanu sugaynay oo aanu u taagnayn oo maaragtay gumaysis na baabi'iyey marka ninkaasu kaalinbu noogu jiray waxaan leeyahay marka June 26 iyo 1 Luulyo marka wataanu ina weynu loolanay marka waxaan leenahay luulyoyin ba hadda ka hor baan tix ku dara waxaan leen luulyoy manaan leediino libtaada ku wiilahaa abaalibay leedeen liibaantii shalaal la helay waataa naga laalantay oo cid laleeleeleysay ilaankii xigay waxaan lahaa 26 kal iyo laabisula yimi waataa ay kala luntay oo dadkeeda la laabiyey oo waryaalaaga ka lulay ilaankii xigay waxaan lahaa daankii xigay waxaan lahaa luulyay weli ma ladin siyaasa intaan ligligay ligligay lacadka ay ligligay ayaan ladin weynayo waa naga luuf luufayne ilaankii kale waxaan lahaa 26 gaalada marka loodino waryaaladka la dhacno lilaahi ugu kacno soomaali labta u tunto 26 guushii ay lalisayo ayaynu ku jiraa maanta maasha allah maasha allah inaynu ilowna maaha labtaintay u tuntay soomaali ilaad kaga jirta gaalada 26 labta kusoo qaadatay iyagoo caalankooda sita maasha allah xusuusta waxaan umalaynayaa caruurtaynu dhalay dhabarka ku sidoo yaryar iyo kuway dhalayaan iyo jiilkaa soo kacaya isu taagaya inagu teeni waynu gabnay baan qabaa dadka aniga ila noocaa markii laga hadlo waayo kaalinta yadii ma aanaan buuxin laakiin waa aasaar soomaali iska leedahay oo adduunku uu sii soconaya ummadda dambe baana usoo kacaysa gacantana ku dhegaysa guushana ay raacaysa adduunyaduna liqliqashada way soo martaa waana laga caafimaadi doonaa waxaa kaloo inoo dhimanayana dee tii luulyana ma aynaan gaarin maasha allah taas waa gaareynaa brema luulya 1 July insha allah waynu gaareynaa xafladeeda waxaan jeclahay qaybta farsamada taleefanada inay uf soo furaan dadweynaha oo meel kasta dunida dacladeeda naga daawanaya oo jecel inay ka qaab qaataan ciidda ciidda fidriga salaamaha iyo damaashaadka caawayto inay ka qayb qaataan oo maaragta laysu gudbiyo ciidda maaragta barakeysan ee ciidulfidriga ah maaragtay salaamaha insha allah soo qabsada taleefanka istuuriyaha shaashada ku yaala soo dira salaama qoysaskiina jacaylkiina lamaanihiina waaridiintiina insha allah soo qabsada taleefanada qof walba wuxuu jecel yahay wuxuu doonayo iyo intuu rababa insha allah inaad maaragtay aad salaantaan berdace horta caawato waxaa isu yimid xaflado badan xafladii ciidulfidriga ahayd waa ramadaan 30 lasoo soomay maasha allah dadka saaminta soo soomana ilaahay waxaan ka baryaynaa maaragtay inuu ilaahay ka jasa siiyo iyo xafladii 26 June hambalyadii iyo 1 July waxyaalo badan baa maaragtay isu yimid oon isdhihi kara maaragtay weli tanoo kale oo saar isugu timid weli maan arag maaragtay ramadaankii oo ADC ah ciidulfitrigii iyo 26 June iyo 1 July saddexdaas oo maaragtay oo wada kulmay aada caawo iyo nasiib weyn weeye runtii ruuxaygu ma arkin iyagoo xoogaa u dhexeeya waa soo gaaray waa labadan xafladood oo dabaaldego oo weyn oo taariikhiga soomaaliya ku ah waa 26 June iyo 1 Luulyo iyadana maadaama laabta wixiina ana laabta ka ogsooni
wargarafka ama qoraalkeeda ama tixgelinta ama joornaalada ama idaacaadka caalamiga ee Soomaalidu dhageysato mar walba buunbuuninteeda iyo hambalyadeeda waanu wadnay 26 ka soo horeysa June maalin aad u qiimo badan bay ahayd 1 Luulyana way noo soo socotaa waxaase nimcaye barwaaqale bisheen Ramadaan aanu cibaadeysanay oo bisha bilaha ugu khayr badana oo iyana ciideedii ku soo beegantay 26 June iyo 1 Luulyo iyana maalmo maalmo safar maalmood u dhaxay ama laba aan wax weyn ina ka xigin hambalyaan leenahay wacawiyo nasiib meel kasta aan Soomaali joognana si aan dareemayo ama dhanka media ama dhanka isgaarsiinta website-ka dabcan kulli wuu hambalyeynayaan waxaan dareemayaa oo kale blackan ay wataan ismaahani maadaama aad wariye caana ku tahay aad soo qaadato taariikhda ama kaalin badan ee bulshada kaga jirto qaybta 77 iyo qaybta TV-ga oo xagga caafimaadka xagga aqoon kobcinta xagga wacyigelinta xagga wararka xagga xog raadista maadaama aa meelo fiican kaga jirto ma lays oran karaa sanadkii hore iyo sanada kan maanta soomaalinimadu soo yaray iftiin kasoo amase guux wanaagsani kasoo muuqda markii la eego dhinaca hambalyada ama aynu goboladeena ka maqlaynay ama qurba joogta ama media ama dabaaldegii London ka socday aynu daawanaynay maxay kula tahay may maasha allah aad iyo aad aad iyo aad maalinba maalinta ka dambaysay bilba bisha wadanku waa soo hagaagaya dadku waa isa soo fahmayaan soomaali waxaad moodaa inay hadda soomaalina mar waan ilaahay idankiisna allah subxaana watacaala waxaan ka baryanaa in soomaali maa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 a
يوروبيانكو مركي تورا يعني بولا ليركان واوين تورا فلو وحانو داوانا يي مغارده مقدشو بولا ليركاسو اسقبسده مغارده مقدشا waxaan jeclaan lahaa inta maarta daqiiqadaha noo dhimaan inaad soo qabsataan telefoonka oo aad dadkiina jecelshihiin maaragtay lamaanaha waalidiinta qaraabada ehelada caawayto salaamihii iyo damaashaadkii iyo ciidii caawa lagu jiro ciidul fitrigii oo maaragtay caawayto waa habeenkii kole aad meesha reerku wada casheynayo oo reerku banaanka u baxayo oo lasoo damaashaadayo banaanka in lagu wada maqan yahay iyo guryaha inta joogtana caawa ay damaashaadayaan marka inta ugu dambaysana inaad ka qayb qaataan daqiiqadaha ugu dambaysa salaanta telefoonka shaashadda ku qoran inta maaragtay oosan barnaamijka salaanta iyo ciidda iyo damaashaadka oo caawayto ka socda TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV xaruntiisa dhexe ee magaalada London aynu idiin daadihinasoo anoo magacayga la yidhaahdo Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan Ismahaan Indhaciiro waxaana caawayto barnaamijka ciidda iyo salaamaha ciidul fitriga iyo salaamaha caawaytaan ku soo casumay abwaan beeldaarjo ood wada garanaysaan abwaan Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Ingiriiska gaar ahaan magaalada London oo ah abwaan si fiican uga qayb qaata maaragtay nagala qayb qaata hadaan nahay wariyaasha maaragtay ka hawlgala TV-ga Kalsan TV barnaamijyada nagala hawl qaata abwaan ku salaamaynaa maxaad jeceshahay heestaada saarkaada ugu dambeeya aad doonayo inaad gaarsiisid dadka soomaaliyeed caawarta ama hees ciid ah bal maaragtay inaad wax gacan nooga siisid waa wax fiican oo loo baahan yahay waxaa la yiri maxay ahayd caanka hebel waa las
qofku dadku waa aqooni waa laas geeluna waa laas murtiduna waa laas uma dhammaato mar walba iska soo degtaa inkastay u baahan tahay marinkeedii iyo dadkeedii iyo markaa aragto dadkaaga oo wanaagsan dabcan caqligu wuu kuu godladaa sugaantuna way kuu badataa waxaan leenahay markaa hambalyo waanu usii bogaadinaynaa waanu usii dhoweynaynaa sugaantana inta ugu macaan baanu wax ka siinaynaa waxaan leeyahay sugaanaan hadda koor ama af soomaaliga ama maadaama aynu ku jirro inagu hadda kaalin hambalyo iyo sugaan baan waxaan leeyahay murti wa maadan le mar waa timo qato marinkeeda la marsho mafsuud laga wada noqdee wixii maanta mulkiya in la mara saaro iyo macruuf buu mudan yaheeye ma ogtihiin midkii xige waxaan lahaa ilaahba maadale sugaan wayno mulko mar waa muunad iyo madax mar waa madax kaydaho aanmiga duursoomihay nafwahu uu mahadiyeeye ma ogtihiin midkii xige waxaan lahaa afkeen la maale duun miiraas buynooyuhu dastuur lagu meel maariyo maslaxa guud iyo midnimo talada maaraynayo mabda' ku yeelayeye ma ogtihiin midkii xige waxaan lahaa hawraari waa mahdiyo waa madi aan gaagixino miisaan lama saari karo miskiin iyo maanyara martida meelaynayo meherad ku yeelayeye ma ogtihiin midkii xige waxaan lahaa runtii soomaaliyey dhaqanka loo mitido muhiim buu ku yaho midabka leedihiyo magaca kuma muuqatide muuran dhaqankuma geesho markaantu ku yaho meesha doonta ku marteeye ma ogtihiin midkii xige waxaan lahaa af soomaaligii marayo wakaasi muudayo meesiga maanta kacayiyo barbaartii mahantiyino madmada buu naga galay wixii moogo miskiin midkii moogo miskiin midkii xige waxaan lahaa adii kale waxaan lahaa madoobe rataa ha madow gabdhihii horaa ku heesi jiray madoobe rataa madow madoobe rataa ha madow ashamasaha madowo saca megeda ha madowo orya muliba ha madowo ragana mooga ha madow malaana sheegisa ragana mooga ha madow gabdhaha tii ku meela oo minhaashkii kugu dhacay iyo madiixa ugu macaan baa la oran jiray intaanan ka bixin barnaamijka waxaan salaan iyagana gaarsiinayaa qoyska reer galla maxamed kanec qoyska reer sheekh nuur maxamed qoyska reer maxamed shakad qoyska reer horuse qoyska reer bootaa cilmiguri qoyska reer maxamed cali kaar qoyska reer qancadaawe qoyska reer bujiir qoyska ilmaa cabdi muuse qoysasku waa badan yihiin magacyada caawa ma sheegi karo qoysaska oo dhan waa badan yihiin qoyska reer shabeel waa salaamayaa qoyska ilma cali ciday waa salaamayaa qoyska ilma dhalaal bootaan waa salaamayaa dhammaan waa wada salaamayaa dhammaan inta maaragtay hadda iga maqan ama isdhihi karo ma xasuusiyo gabdhaha maaragtay dhinacan dowladda gabdhahan jaaliyadda puntland kamid tahay faa'iise maraweyne ay kamid tahay qofta la yiraahdo qofta la yiraahdo idil xaaji timire dhammaan farxiya salaad farsi suleekha dhammaan waa salaamayaa dhammaantan waa idwada salaamayaa qofta aada maaragtay joogta sweden gabdhaha joogaan maadeerka nahay dhammaantood waa salaamayaa siciido iyo kiin siciido gancadaawo waa salaamayaa kiin dhalaal waa salaamayaa siciido maaragtay cabdulle waa salaamayaa nasar maxamed cadhikaar waa salaamayaa khadiijo bootaan eedadee siciido bootaan faamiligii oo dhan maaragtay waa wada salaamayaa dadkii magacyadii maaragtay daidima soo wada gaari karo meel aada joogtaanba waxaan leeyahay maaragtay hambal yaan idin leeyahay dadkayga haddaan caawito tiriyo maaragtay aad iyo aad ma wada gaari karo ninka la yiraahdo aad bay u badan yihin waa faamil ballaaran daawadayaal barnaamijkii anaa intaydaan ku darsano maadaama aad ugu waxa anaan xaggay wax u tuurtuuray aniguna waxaan salaamayaa soomaali weyn anigoo wada salaamay horay bal hadda magaalada boosaaso iyo wixii dalweynaha jooga iyo magaalada eel daahir magaalada carmo magaalada dalweyn magaalada waaciye magaalada sheerbi magaalada qardho magaalada gedowe magaalada buurtile magaalada ufayn magaalada rako dhammaan bulshaweynta joogta waxaan leenahay waa abwaan beeldaasho idin salaamayo hawada soo marinaya nooli kulante isla weyne baan idin leenaha waxaa caawata barnaamijkan isku soo dubariday oo ciidda kasoo shaqaysay weriye sare canab maxamed yare oo ah weriye ka howlgala tv ga caalamiga karsan tv
على محمد يري يعروتي هذا يعذق هذا قرأت وحنا لنا هاي مرحلة بعد عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك بالله عيد عن عيد هذا كله دمان صومالي مير شوكت أهل قرابو يا صحابة دمانتين كجارة أم عف أنا أنا عف ما سن عمري دار يا عف ما سن كجارة إلى هاي هاي نسيو وحنا لنا هاي عاوتان أمها نقيا قيف تفرسنا وقعدوا تهدينا يروح لبدن له محمد يري محمد يري وحنا كله هاي عيد مبارك بان كله محمد يري وحنا برنامج كعيد إيه سلامها إذا لسعود سينسي أنا أهم قاعد اسمها عبد الرحمن بوتان وحنا عاو وحنا عاوتان كسر عسمي أبوان بلداتش وحنا إذا كده تجينا تقوض إله يوتيوب تتوصل عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.